magaalada Helsinki ee caasimadda wadanka Finland todobaadkan waxa lagu qabtay barnaamijka Somali Week oo ah barnaamij ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland waxana soo qaban qaabiyay midowga ururada Soomaalida ee wadanka Finland waxa barnaamijka ujeedkiisa uu ahaa in lagu soo bandhigo ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland waxa barnaamijkaas ujeedkiisa uu ahaa in lagu soo bandhigo dhaqanka iyo suugaanta dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa kale oo ujeedka barnaamijka uu ahaa in loogu diyaar garoobo isla markaana loo dabaal dego maalmaha xurriyadda ee 26ka Juun iyo 1 Luulyo ciyaaraha waxa isugu yimid dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo degan gobolada wadanka Finland oo 8 kooxood ka kooban 8 koox ha dheeleen waxana koobka guusha qaaday koox la yiraahdo Faasa oo degan gobol gobol ka yimid oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo firfircoon ay ku jiraan oo maxaa la dhahay wadaninimada ay aad ugu weyntahay waxa jirtay habeen dhaqan ah oo ay yimaadeen xildhibaanadii magaalada waxgaradkii magaalada uqaashii magaalada calanka Soomaaliyeed oo cirshiga kalo calanka Soomaaliyeed oo cirshiga kalo Ercado ecta haira bihe yulaga absado Eko eko awene laha haikana ajisa waxaa lagu soo bandhigay heesihii suugaanta kabanka ahaa kabankii dadkii loo garaacay wuxuu ahaa wax aad u qurux badan oo aad u xiiso badan waxaa ka soo qayb galay xildhibaanadii magaalada xildhibaanmahad iyo xildhibaan Faisal oo xaqiiqatan kaalin weyn ka qaatay oo barnaamijka dhaqanka iyo barnaamijka Somali Week farxad bay tahay inaan munaasabadan labadan munaasabadood ee isku sidkan ee qiimaha iyo qayaha leh ka Somali Week lagu soo gabagabeynayo dhalinyartii koobka ciyaareysa ku guuleysatay koobkii lagu siinayo biladaha iyo koobka iyo 1 Luulyo walaalayaal 1 Luulyo haddaan ku horeeyo waxa weeyaan maalintii qaranimada Soomaaliyeed koonfur markii Talyaanigu ka tagay waqooyigana 26kii uu ku tagay waa maalintii ay midoobeen ee calanka Soomaaliya laga taagay geyi Soomaaliyeed waxaa jirtay marti ka timid Ingiriiska, Denmark, Sweden iyo wadamo kale oo badan si ay uga qayb qaataan barnaamijka Somali Week waxaa la soo gabagabeeyay maanta oo isla markaana loo sameeyay xaflad weyn oo gabagaba ah waxaana lagu soo xiray 1 Luulyo sida inta isugu imaanay in ka badan inaan isugu imaano wanaagga horumarka iyo waxqabadka dadkeena iyo dalkeena waa mahadsantihiin Soomaaliya ha noolaato ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta waa maalintii 1 Luulyo maanta waa maalintii aan xorognay ee aan ka qaadanay Talyaaniga xorriyadda alxamdulillaah waxaan joognaa meesha la yiraahdo Helsinki Finland bismillaahir raxmaanir raxiim anoo ah gudoomiyaha jaaliyadda sports galmudug Cabdulla Aadan Maxamuud waxaan maanta u taaganahay hambalyadii 1 Luulyo waa maalin farxadeed oo aad u weyn dalkeena Soomaaliya khaasatan wadankan aan kulanay wadanka Finland maanta farxad weyn u dabaaldegaynaa waxaana u mahadcelinaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladdan weyn ee qiimaha iyo qayaha mudan waxaana xafladdan inoo soo qayb qaabiyay urweynaha masuf dadkii barnaamijkan u yimid waxaa ka mid ahaa oo kasoo qayb galay xildhibaanad qaali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo qayb gashay ciyaarta isla markaana dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed u mahadcelisay isla markaana dhiirigelisay waa mahadsantihiin ururka masuf iyo Somali Week ba dhammaantiin waxaa idin leeyahay reer Finland waa salaamantihiin maasha allah waxaa meeshan ka arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyarada cuslaata iyagana oo garbaheyga taagan ciyaartooyda hore ee qaranka maasha allah waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiin maanta oo maalin 1 Luulyo maalin qiimo gooniya loo ah noole ah midowgii labada mataqaana koonfur gumaystihii maalinta aan ka xorowna ee tahay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kala gumaysanaya labada dhinac waxaa laga joogaa maanta oo kaleeto 63 sano ka hor waa malkaan xulimada qaadanay qiimo gooniyana noo leedahay inaa arko mataqaana weli dal Yurub oo saan loogu xuso ma arkin barnaamijka waxaa la soo gabagabeeyay 1 Luulyo dad badan oo Soomaaliyeed oo degan gobolada dalka iyo magaalada Helsinki ay isku soo baxay oo kasoo qayb galay munaasabadii 1 Luulyo aad ayaa loo xusay si weyn dadku ay isugu hambalyeenayeen 63 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii xurriyadda qof waliba oo Soomaaliyeedna waxa uu ku labisnaa calanka todobaadkan Somali Week la qabtayna wuxuu ahaa todobaad xiiso badan oo dadka Finland ay jecleysteen hambalya 1 Luulyo
أمد الصومالية ميدوغا أرر الصومالية مركي لسوق قابية موسف لو يرادو أو قبنا يي عيارها صومالي ويك قيبت أنا جنوجا أدنيت وحي أهد عيارها يستحقل كبلشدة يدل يردا كوب كان سيدا أد أكتهيم به أجنبي واكم ممنوع ولجدد الصومالي ويك لو يرو وحي أهد دل يردا وهويين كقيمة بدن أي دلين ودن كان كورشين إني أيجا ديلان سي لو هلو المير ير ومستقبل إسبورتيلي هم باليو قول لوليو مركو هورا مرتدا سويلين وحالي سولو هذا ويلكومن تيل فينلان آدو سولو هذا فينلان ووضو في عنوية مركو الله وحالي هي ورالها أوركا موسف برنامج كان سوقا من قابي سومالي ويك يعيارها فوتبول كو سنة كان ينوچري يغانا وحالي هي شقوان أكسن آيات قبتين جاليد الصومالية دي فينلان وحاولك متى سفارات واحد جرتا صدن سنو أو ياشين دوين كان أياسها شماعات كي مركين وطن كل عصبين وقف كمدو تركي سلتابن شري وحنو مالينا يا ضدبن وحكم حصوصتان أي إنو أساسين سببتا يغنو أساسان نوحي أهيد صدح لاتكا كون الصومالية دي فينلان ديجن أرموهو دي إني هورو سعسيان هدي شرع النقطو هدي شقاليسين نقطو هدي النقطو حق هورو مركا النقطو إسلام مركا أنا دادك الصومالية دي ودقان ودن كفيلان إيميدو وقرر الصومالية دي موسف إسانة كصوصة وديار قروبي دونان مناسبة دي وحاية كمتهاي مناسبة دي تغبات كحورية دي الصومالية دي وآي كسو خلقلان داد آدو قيمة بدن حالكن وحسوك وراسية داد آدو بدن كوها سفر إيوه هاس بسارن وحيكون اللي بيسيين علنك الصومالية وحلق هذا يا حسن مريضة وحلقون يرجلنا عروف هو فهم لها تقنك يا وحيابة بضن ثاني وحي عدان يسا انت قرر فيلا امرو اللي بيارين يدخل بلك